gudoomiyaha hore ee xisbiga kulmiye gobolka Gabeel Amiin Muuse Xirsi ayaa taageeray musharaxnimada golaha deegaanka ee maayarka magaalada Gabeel Maxamed Amiin Umar Cabdi Isniinta maanta uu ku dhawaaqay Amiin Muuse Xirsi oo ka mid ah ganacsatada iyo odayaasha gobolka Gabeel ayaa sheegay in waajibaad daruur ah tahay in mar labaad golaha deegaanka loo doorto maayar Maxamed Amiin oo uu sheegay in bulshadiisa u horseeday horumar iyo barare taabagal ah Amiin Muuse Xirsi ayaa maayarka magaalada Gabeel ku tilmaamay mid magaalada ka sifeeyay kooxii dhibaatada bulshada ku hayay isagoo bulshada tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Gabeel ku booriyay inay mar labaad doortaan maayarka magaalada Gabeel si loo sii ambaqaado geediga horumarka ee maayar Maxamed Amiin uu galwadeenka ka yahay inta badan taa ka subaxay waad muujiya galay dibadda waxaan arkay in maayar Amiin oo mar labaad musharax aan runtii taa baan soo dhawayaa maayar Amiin markii hore maan doonay qoladii doonatay doorkii hore maan ahayn waayeen iyo nadeeyo ha buu ahaa aqoon badan maan lahayn maysan tuubin maan doorto laakiin maanta fikirkii uu soo jeediyey ee musharaxnimadiisa boqolkiiba boqol soo dhawaynaya u yoolaynaya taageersana baan lahay waxaan ku taageersanahayna maaha ama hunguri ama maayarnimo oo aan kulmiyontaasan soo shaqaynayay mujaahid musabbixi baan u leynayay maalinta kustiga fuulan baa isku kaayay dambiisaan naga mujaahid musabbixi waxaa laga yaabaa dumar labaad jaayg soo noqdan inaan dadkan u oolaynayo u ka mid noqdo waxaan eeganayaa anigu maadaama aan ahay oday weyn masaalistiisana haysta in dandama raacyo midna ma yahay waxaan eegayaa ciddii kolba dalkan iyo dadkan wax u qabanaysa maadaama naf badan iyo howl badan iyo dhib badan loo soo geystay ciddii ka saari karaysa kolba wax u qabanaysa yaan jeclaystay maayarkan waxaan ku ammaanaa oo si weyn ugu ammaanay intii maayaradii ka horreysa waxay magaaladani kooxaha kala yaada kala lahaa hurgufiyo baliyo baasba bixiyo habeen walba bilayska iyo dhalinyarta iyo magaaladu buuq iyo rabash baahayd maalintu maayarku aad fadhiistay yaanu ugu dambeysay wax kooxaha iyo wax rabasha iyo wax wareeraba nin walba meheradiisii si xora iyo si wanaagsan ayuu u shaqaystaa waalid carruurtiisa laga xulo laga ganaacayaa ma jiro waalid carruurtiisa koox uu ku jirinayo la xixinaya ma jiro laystara badan baa jiro kooxaha wixii baanu ka faaliisanay waxqabadna waad dareemaysaan markaas si awgeed ba waxaan jeclaystay inaan maayarka sadacaadood ee aniga wax kale igu jirin inaan u taageero aanan ka mid ahay dadka ugu horreeya u oolaynaya haddii ilaahay idhaah inkastoon jeclayn xisbiga kulmiye ka soo baxo haddana kolley waxqabadkiisa isagoo markii horeba xisbiga kulmiye ka soo bixin iyo waxqabadkiisii aanu u bognay markaa kii goolba taageerayaana waan ku hambalyeynayaa waana soo dhaweynayaa waxaana lahay dadweynaha gobolka Gabeel hadda maystay waa inaan ugu celinaa haddii ay suuragal tahay wabillahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Wa Jacfar Cawil Hereri, Telefishanka Sahan, magaalada Gabeel.